تليها عيدان كبولسك الصوماليات سريقاس عبدي حسن محمد حجارة ويلنين تليه كعينكا يافيينك عيدان كبولسك الصوماليات ياهوي قيسا كبو غدي مدحويني هوريا الصوماليا حسن شيخ محمود كلان كان ايا وحا لغو ودها اللي قرشها سوغيدة عمليقة مشارحين تحيلة قدورشوين كسيدة لغوشيكي قرال كسو بحي تلسك بولسك وحان سيدو كلا كلان كاسو لغو ودها اللي فلين تقرشاسي عمليقة دوان ايس غارين رئيس الوزراء الصومالي يمدوغ مشرحينته مقدشه لوغه ساري ciidanka badqabka qaranka tiliyaha booliska iyo kuxigeenkiisa ayaa sidoo kale ka cudur daaray dhacdooyinkii ka dhacay muqdisho iyo inaysan ka jawaabin eedeymo uga yimid mushrixiinta xilalka madaxweynaha Soomaaliya oo tartamay ciidamada booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa loo yaqaan harmacad ayaa hore ugu lug yeeshay weerar ka dhanaa mushrixiinta mucaaradka oo ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaal ka dhacay magaaladaasi muqdisho inkastoo kaarama aday hoostagan booliska hadana waxa si toosa lagu amray madaxtooyada ay fulinayaan amarrada ka soo baxa iyadoo badankood loo adeegsado jeedooyinka siyaasadeed taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Xijeer ayaa 4 bishan soo saaray amar ku socda ciidanka u muuqda in lagu xakameeyo daqdaqaaqyadooda iyo hawlaha ay qaban karaan taliyaha ayaa faray dhamaan ciidamada booliska inay ku eekaadaan shaqadooda oo ah xaqiijinta amniga iyo muwaadiniinta iyo hantidooda si fiican ay ula dhaqmaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa Mukhtar Carab Somali Channel.